adigu waa la weynaada xoogaa dhowr sana soo wareegsatay, gabdhihii way ku guursadeen kuwa iga waaweyn, anigii waxaa soo harnay wiilashii labada maamo. Dan waxaa dhacday in oo maalin maalmaha ka mid ah markii mid aa la guursaday mid kale guursaday, gurigu marka aan la soo haray dugsi iska dhiganaya, marka dugsi markaa dhiganayay qof waxaa aad waxbarashada u jecel. Okay, waxbarashada jeclaa inaa aad ku dowlad uniform kala gashtaa, uniform kala gashtaa. dowlad ma aha lacag waayay Oh, rich people kuwa la geeya oo goonada buluugta iyo shaatiga cadka iyo buumada waxaas la gashto. okay, ku waxaa sheegaysaa oo magaciisa sheeg, mana qaano waxa la leeyahay. waxaa idimiyan college maxaa kuwa oo boardingka sheegaysaa, Boardingka miya boarding ma aqaan, boarding I don't school know. dhana. Calaa kula xaal, waxbarashada iska jeclaa, boardingka maamada igeyana markaas waxay dhahday aniga ma haya lacag. Okay, waa yaba dhaadi maleh, dugsi iyo iskoola lige galabki private la aada 2 saac oo kale laga soo noqon, anoo wixiiga iska wato maxay iga galaan wax aroosi iyo wax uu tegey. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah broses iyo waxa soo baxay waa xiyaala marmaray. Dan waxaa dhacda anoo iskuulka iska dugsiga inoo iska dhiganayo waxbarashadeeda iska wato, cirkale iga soo dhacay, ha sharmuuta tahay, waa lagu fuulayaa, waa lagu ureynaa, wariyaan ujeedi 2 wiiloo saansaanga ah lagu soo diray waaweyn. Naagtaa ilaaliya, ilaahayow dhulka ila goo, haddaa xataa gus aqaano suu u egyahay ama aan tabaya xataa waxbarashadaas iyo ciyaalkaas inaa iska burbursadaa rabaa. Naas xataa mii soo bixinya markaasuu ii soo bixi rabay. I was like 12 13 camal ahaa. Sharmuutadan xunta hal cisho iyana inta la uureeyo dad cadowa cadowgaana cadowga goormuu barta aad qaada cadow leh 9 kasocda soomaali cadow leh qaban cadowgaan yeesi iga uureenino anay rabaan inay iga reebaan broseska. Ma dhibaanka xunka colaad horta halkaas ka soo qaada, waana ku dhuufuusaya qabiilkooda. Wiilasha xunka ninay la taagneed maanta, intay oo la taagnaa maba aqaani ooda intaad ka ridno dadka oo dhulka la dhashtay is-irirsanu naabe warayaa kugu daalinne. Waxaa lii dhahay saaxiibi guriga soo fadhiisane qoryaha ma arkino dabka lagu shido ala iisoo qaato. Waxaa lii dhahay waxma kuu sheegaa, albaabkaas ma ka bixi kartid, degdina furahay. albaabkaas ma ka bixi kartid, maxaa la dhahay wax aa samayn kartid adduunka yaala maleh, gurigaasaa cuntada ka karneysaa, dukaan waxay suuqa ku laheyd markaas bacsharadaas cuntada soo karne waa soo adeegay cuntada karne. Niminka sengayaasha ah senga u bixi senga af soomaali maxaa lagu dhahaa sac sac iska dhe waxay ahaatabo nimanka sky waaweyn oo kaamiruqa weyn u kari qoryaha indhaha kaa galaan, kadib soo qaad cuntadii oo bisil igu keen suuqa guruu waa dhamaystay markaas dadkan fasax anagana ma soo baxayno anagana midka ku jirayna laakiin fiiri markaa naga arag asxaabay shaashada gargaraaca. Okay, gargaraaca shaashad inaa balaayo duubatiin inaa war dhegeysatiin baa jeceshiin malkamood idin dilya bejkana falow dheh shaashadana garaac. Okay, meeshaan raadiyo daaran maahane, haddii kalena necnacdeena iska wadano iska soco shaashada arko garaaca shaashada ku dhegeysanaynaa nawad macanta. Aniga baa noqonaya wax yaraa idinka tegayaa, waa idinka degayaa kowle wax yaraa marka idin siinaya idinka waxaa doontaan waad dhihi ka dhaan waxaa doontaan xor baatin dad waaweyn laakiin hal mid aa idinka codsanayo ilmihiina yaan laidinka soo marin dhinacooda ilmihiina intisaafi hadda sheekada dhan ba xirgawadaasaadda sheekawade ilmo meesha ma taagno dad waaweyn laga hadlayo meeshaan waxaa waaye arrinta ciyaal anagaaba afka goosanayna yaa anaga ma u ogol qof inuu ciyaalkeena ka hadlo bas shankaran adii sheekada abaaya yamahan dad ciyaalka arrintooda la waday aniga taasaan la socday ma fahmay ka dad inta saafi waxa ka bax hada tigi saafi shaashada sheekada ha wado ha asxaabi shaashada gargaraaca. Okay, qolkana falow soo dhaadaad falow ahayn. Okay, waraaq soo anyways warigii dhammaadkiis arrinka hadda ani aan ka hadlayo waxaa waaye qof kasta hal iyo dhifaa soo marin saga 85% way soo mareen, laakiin haddaa idinka inaa qarsatiin aada macnaha idinka nii taala because aniga waxaa waaye pressure ay soo kore
marka hore sheegi lahaa qof oo wax sheeg sheegaya hadaa ahay, laakiin marka arrinka culayskiisa marka kusoo korto waa ka hadlee, waxa waa la iga keensada, anima hadli lahayn, waa aamusna awalba hal sana nii qoslay, hal maalin ma iga aragteen wax, ma iga daranteen hal maalin. Waa maya okay, jaamaca arkiisiin oo meeshaan ma arkin oo nicely ila dhaqmaya ama xushmeyn ama kulkuulna, oh way ka adag tahay, wuu ka baqaa surweelka guriga naagtaana qabto, ma ogtahay horta waxa ka socda meesha, do you know, may ma taqaanid, ma taqaanid, marka waxa waaye aa iska jaajgareen qofka markaa aragtid, islamarkii ee waxaa samaysaa waxay tahay waxa xubso kabacdi markaas waxaa sheegaysa adeeg uu taala okay, asxaabi shaashada gagaraaca marka wuxuu jaamac horta igu fiican yahay waxay tahay marka aniga asaga uu jecelka ii sheegta isguursanaynay waxaan ka codsaday ma ka sheekeyno sheekada, laakiin waa hal qabsi ugu soo qabsaday, waa ogtiin, waana wada ogtiin, waa dhargisintiin saa isku barnay waxaasoo dhan, waxaan ku dhahay aniga baa ijeclaata maxuma, laakiin aniga qof maxaa ahay, maxaan ku dhahay madaxbanaanoo free in siinayo respect garanayo la koolkoolinayo qofmeysu kusoo korahay, ani ma ogoli marka qof inaa nafteeda ku aamino, qof igumaysto, qof wixii hore igu celiyay xusuusii hore, waxaa rabaa inaan madaxayga ii balaanaado wixii aan diinta diideynin oo cuuradeeda ama sharciga ama damiirkaaga ku siineyn oo siilkaygaa dhigdhigana gumaysi waaya haddii kale daa iga celisa ma aha, laakiin waxyaabaha kale basiga ah qof xor ah inaa noqdaa rabaa inaa igarab siisidaan rabaa, ma ku dhahay mise ma ku dhihin okay, marka horta taas xaggaas aa u gudubno marka la yaabaysiina dhihisa ninkan maxaa waaye waa la gumaystaa bababba no qayt isku gumaysta male anaga waa isjecelnahay okay okay, haddaa xaggaas ugu gudubno taas, midda kale waxaa waaye ani markaa yaraa been kuma sheegay soomaaliya horta haddaa iweydiisid qabiil haddaa iweydiisid wallaahi oo billaah utala inaan aqoonin ma xasuusto soomaaliyasa oo ekeed qabiilna maba kale ka saa qaxootiya kusoo kore, qaxooti qof walbaa kusoo koro, tahriibaa weliba kusoo wada baxdiin, wax laisku caya maaha okay, rafaada kuwada imaadeen, ani diyaaradaa kusoo baxay meesha intaa kusoo sabray, then markaas ayada ahayd soomaaliya kasoo tagnay anoo aad u yar, qaxootiga imaanay, qaxootiga markaa imaanay waxaa dhacday maxaa fiirinaysaa what's going on, shaashada taabanayni yo adi anaga dafe I'm not good bro saasa iska ahaato qofki baxaya qofki jooga iska ahaato qof soo saara qofa ka deji meesha no qof soo saara ku soo waa soo saare way degayan kas way saas ku dhaaf ama ha jooga ama ha baxa iyo taala okay, asxaabi shaashada gargaraac thank you marka anoo waxaan ku dhahay da'yar aan ka imaaday Soomaaliya, waxaan imaanay Nairobi, waxaa markaas waxaa rabnay inaan ku baxno aftigii ala una xariisaado dhintee mar hore u dhintee aa wuxuu rabay inuu soo dhoofiyo passport noo soo diray, then waxaa la dhahay 15 ee joogaysiin meeshaas Nairobi waa bixisiin ka bacdina, ada wixii way halaabeen wax qoran unbaa dhacee wunoo hirgeli waay wixii way halaabeen, marka qaxootiga iska dhiibnay, qaxootiga markaa joognay waxaa dhacday markaas waxaa ahayn aniga walaalahey iyo ayeeda iyo habrirta iyo wiil habrirta dhashay intaas ahayn, then waxaa dhacday oh my goodness waxaa dhacday meesha anagu joogno in oo maxaa la dhahay oo horta 24 hours jibi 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 jibi
aabaha quran waaye, aabaha kan waaye, aabaha kaas waaye, kasaanu igal maxaa iga gal hadda kam seersanta ilmahaagina niyadda ka dishid maa mogte wixii adi odaygeeda ka dhexdhacay anima jooga anima iskukiin daremay idika is doorteen idika is gursteen ilaahana iga kiin dhexbeeray but I don't wanna know wuxuu kugu suubiya hadduu ku xumeeya hataa I don't wanna hear ma xamili kari okay so the reason is waxaa waaye marka horta taas horta waa karaxsaday hadalkaas haddana laisku jijiibinaya aydii hooyadeedbo saan waay kan waay bas anaa wixii iskaga sii jiro waxaa dhacday waa la joogay meeshii marka waxay kala leedahay meel oo magaalo eh town eh iyo meel oo ah turkaanada joogaan bas meesha marka dab iyo waxaa dhacay xagga u guurnay
xagga markaa u guurnay marka waxaa dhacda maalin anagoo isbuubursanayno ciyaarayno midaa gacanta ka jabay oo walaalkii ah markuu gacanta ka jabay waxaa dhacday markaas inay telefoon qabsato taar ay tagto ee wacdo inada war heede maxaa ladhaa cunugaaga gacantu ka jabay maxaas tale ah dan wuxuu dhahay adaa ilmaa iga wadatay ama la dhiilgare ama iisoo celi okay bis markaas saas dhacday haddana meeshaa ku noqonay wixii weyna dhammaadeen haddana taanku waa ka guurnay abaara deganay 2 sano camal mise 1 sano iyo xoogaa waa guurnay haddana meeshaa ku laabanay meesha markaa ku laabanay kabacdi ilaa kasoo dhoofi doono meeshaa joogi doono waay okay bis marka waxaa dhacday markaas waa la wada jujooga caadi ahayd guryaa soo dedegnay dan adiga waa la weynaada xoogaa 2 sano soo wareegsatay gabdhihii waygu guursadeen kuwa iga waaweyn ani iyo waxaa soo harnay wiilashii iyo 2 maamo dan waxaa dhacday in oo maalin maalmaha kamid ah markii midaa la guursaday mid kale la guursaday gurigu marka anan le soo haray dugsi iska dhiganayay marka dugsi markaa dhiganayay qof waxaa aada waxbarashada u jecel okay waxbarashada jeclaa inaa aada dowlad uniform kalabistaa uniform kalabistaa dowlad maahan lacag waayahay rich people kuula geeyaawe oo goonada bluugti iyo shaatiga cadka iyo buumada waxaas la gashto okay ku waxaa sheegaysaa oo magaciisa sheeg mana qaala waxa la leeyahay waxaa igi miyan college maxaa kuwa oo boardingka sheegaysaa calay kula xaal waxbarashada iska jeclaa boardingka maamada igeyana markaas waxay dhahday aniga mahaya lacag okay waayaa dhaadi maleh dugsi iyo iskoola laigeeyay galabka private la aadaa 2 saac oo kaleeta laga soo noqday anagoo wixiiga iska wato maxaa iga gala an wax aroosi wax uu tegay aa waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah process iyo waxaa soo baxay waa xiyaala marmaray dan waxaa dhacda anoo iskuulka iska dugsiga inoo iska dhiganayo waxbarashadeeda iska wato aaba cirka laiga soo dhacay ha sharmuutaa tahay waa lagu fuulayaa waa lagu ureena wareama ujeedi 2 wiiloo saansaanga aha laigu soo diraya waaweyn naagtaa ilaaliya ilaahayow dhulka ila go hadaa xataa gus aqaano suu u egyahay ama antabaya xataa waxbarashadaas ciyaalkaas inaa iska burbursadaa rabaa naas xataa ma iisoo bixinya markaasu iisoo bixi rabi iwas like 12 13 camal ahaa sharmuutadan xuntaa hala cisho iyana intal uureeyo dad cadowa cadowgaana cadowga goormuu bartaad qaada cadow leh 9ka socda soomaali cadow leh qaban cadowgan yes iga uureenino anay rabaan inay iga reebaan broceska ma dhibaanka xunka colaada horta halkaasa kasoo qaada waana ku dhuufuusaayaa qabiilkooda ha wiilasha xunka ninay la taagneed maanta intay ula taagnaa maba aqaaniy ooda intaad ka ridno dadka oo dhulka la dhashtay aa is-irirsanoonaabe warayaa kugu daalinne waxaa lii dhahay saaxiiba guriga soo fadhiisane qoryaha ma arkino dabka lagu shido aa la iisoo qaata waxaa lii dhahay waxma kuu sheega ha albaabkaas ma ka bixi kartid maxaa la dhahay wax aa samayn karta adduunka yaala maleh gurigaasa cuntada ka karneysaa dukaan waxay suuqa ku laheyd markaas bacsharadaas cuntada soo karne waa soo adeegay cuntada karne niminka seengayaasha ah seenga u bixi seenga afsoomaali maxaa lagu dhaha saca sac iska dhe waxay ahaataba nimanka sky waaweyn oo kamer qaweyn u kari qoryaha indhaha kaa galaan kadib soo qaad cuntadii oo basil igu keen suuqa guriga ku laabo tubada soo dhaami wax kastoo samee laakiin dugsi iskuul may okay aniga markii suuqa iyo meelahaasa ii diraysa haddaa naag dhilaa oo qooqan ilen ilma dhoorti mogtahay ma soo tuurin kari 1 saac 2 saac tubada lagu maqnaada nimanaa buuxo ma aadi kari markaa cuntada kuu keenay ama soo adeegayo ma aadi kari waay aa waxbarashadeeda iga raagta for what micnaheeda maxay tahay niyo dadkan iska dhaaf okay ha ka dhaco waa wada xiraa dhootidi dhib ma leh because qof istutuura maata maxaa kasoo saare marka waxaa dhahay okay dhib ma laha haye bis sheekada siday sidii ugu socotay aa waxaa dhacda haddana in oo bahalka ee dhacdo maamada marka maxaa la dhahaa duqda oo iyadi ah inay xoogaa dhib ku imaado oo nairobi loo wado okay daawo ahaan bis marka xaafada wax kusoo harayso aniga tan weyn oo cunug haysata markaas
oo laga tagay iyo wiilashi. Okay, wax joog male iyada danteed iska racata, wiilashu iska maqan, guriga cilad afraad ka saacay ayaa jooga aniga. Okay, hataa dhilanima rabo, ninkaa raba mausi kari, ninkaa raba ma aadi kari, ninkaa raba guriga ma kusoo xariisi kari. Waa iska aamusi, waxbarashadeeda male, ciyaar male, TV male, wax male. Qof cunug maskiin ah oo meel intuu fadhiisto maanta dhan dhulka wax ku qorqoraya, ama cunug la ciyaaro xataa male, gariir ma ciyaari karta? Hal qof ma gariir ciyaari karo? Waxaa ciyaari karta male, qofa u baahan tahay quraanjada iyo wariiriga leelis. Waa kal celcelin jir, hadii jir isdagaala wariiriyaalo hay bis adaa waa laga raaya wariya orod ka taqadi mitle bisho soomaalida ahay wallahi billahi. Marka asxaabe shaashada gargaraacaya qe sheer le kuu diina naga dhaafa sheerta badanna shaashada gargaraaca jaamaco intay hadleysa shankaroon bliis, hadduu qof dhaco intaa soo qabanin, markuu qofka dhammaysato soo qaba dadkaya saa sameya buu hay jinia la soo dir mujadido cunugtii dhiboysa. Marka waxaa dhacday markaas saa wariirigu u kala celcelinaya mar jiko ugu jiray haaba ku jira maba xumee, waxaa la suubinaa laba naagaha waxa dhadhaleen oo waaweyn, wiilasha habarta labada habr kulli Nairobi ya labada aada aaniga la ima wadaa waa laisku badbedela adi lasii joog afaraa bixeyso shan lix, anaa haddana hal qofaa liiga taga in kalaa bixeyso. Waa ku uray meesha adi uraya kugu daalinne duruufta silica caatada rafaadka gaajada haddana taheeda kale inta la joogana xaafada waxaa laga karanaa cambuulo iyo balaayi iyo mushaari ayagana banaanka kasoo cunteenaya. Wax ma haysatid, qof kala jecel maleh, haba ahaatee dhar xataa maba haystibu, gooni iyo shaati u qurcadaate goonni shaatig waxaa suubinaa waa siibaa gabsaarta dhexda ku xiranaa sidii oo garbaha ku xiranaa, waa dhaqa ooda ku wara, waa suga meesha ku suga inta ay qalleyso, waa soo jijisanaa waa gashanaa shaatiga garbaha meeshaas gadaal dhan uu ka cadaade, goonadii ugu jijeexmate. Wax i kala jecel boorsooyinka la wato vacationka si laisku kala bedelayo haddana manta labiska maka warqabtiin naa horta horta fiiri naagta horta webisoo weynaate intuusa caadada ku dhaceen inaa gudna waaye naasiifii dadkooda usoo baxeen waaya 13 jir eh maal guda oo maryihi ku cadaadeen bes waxaan dhahay ma i gudaysiin ha haye warka isii habar ilaa la ii keene oo caan ah meeshaas ka ah waxaa la yiri naagtan gud haye hooyaa la yiri lacaga la ii diibe $100 waxaad soo gataa sakiimihii malmalkii maxaa la dhahaa asxaabe shaashada gargaraacabo ala war jecla shaashada garaac meela u socotiin mabalahaane alaahi kulli xaal wariyaa kugu daalinne anoo sidi ah lacagtee la ii diibay waa baxay oradaa la yidhahay malmal iyo sakiima soo gad dukaankii aaday waxaan dhahay dukaanka intaa aadi lahayd iskoris waa taqaanaahe qof oo survivor eh waa qabtay waxaan dhahay sakiin ma soo gaday hadda lagugu jarjaro may maxaa sameeyaa hadda soo noqotiinoo lagu dilaay waa baxay been kuu sheega maa meel xalwad iyo wax lagu gadgadaya kusoo gatay cuntaa kusoo gatay mandaazi iyo wax lagu gadgadaya meela kusoo gatay duurkaa galeno waa jabsaday bek saddex habeenaa maqnaaya saddex maal eeyaha iyo mukulaalaha la jiifanaya absi habeenka jini xataa waa arki jiray agmaraay masaska balaayada silica maalinkii dambe anoo afka iqalalay oo haddaa afka halaaqooda xataa dhiig iga imaaday bal fiiriya soomaaliya haddaa weji leedihiin iyo naxariis iyo wadna naxo cunugaas gabadhaas yariista waxay maraysa bal fiiri maradiyaa qabaa weli igu jarjaran markala jeclo maalin kasta baatiyaal oo ma arkino bigaareysan aa laiskugu bedelooya wax kasta isku bedelooyin anigi saas ahay maalinaa u imaado waxaan irhooyoy wiilashaan iyo gabdhahan waxba igama gelin adaa dhashay ani ima dhalin adaa i dhashay dhar iida soo dhowe dhar iid iigat aligu qosle aliyiri aa iidida maxaa ku iidaa maxaa yaasa ka iidaa oo maxaa ka wadaayaa iri markaase waxay tiri haddaa dhar lagu soo gado xataa
maqabiya taa xagee u socotaa yaa ku arkaaya naa meel iga fariiso ort urtaya dharka iska dhaq okayanda dhib male waa ka tegey wax saas maba iskaga sii qaadin banaankayga iska marna gurigaa ka shaqeeya alaabtaasaa dhaqa maalna marka waxaa suubin jiray aqliga fiiriya qofka markuu survivor yahay oo scoris yahay waxaawaay aqli loo keenaa waa u fakeray alaabta tiradiya ka badatay ma dhamaato dharka nimanka jiinisyaala dhaqaa farii dhan way ugogo-een tabarna mahay caato galwiyadeeda waa laga yaabaa iyo duufta iga muuqato bes waxaa dhaa hadar tintaa laga xiiri jiray tinteeda jileec qurux badana qaba waa laga xiiraa wax yar markaa soo bad